مهرتنا وحسره بركة بدن باكو قدامنو معلم بركة بدن با الباب بدن الله فراي مركا إلهي بركة ده هو أقبله قال ده عن سياسيين تاي سحمد دودي وتانو ضد باكو حرنا مهرت عمران واللوجا بهني لانيرت هنا تشوي الدجن بيو باهنت هاي وكانوا كلا ولكن عبد الكريم حكماوي أو همي إن أو جناع سجن فرو إن كل ديرهذي أو ده على ذكو قليرون تينتي عن كوجا habeen nimadan caawa waxa magaalada Hargeysa lagaaga dhaafray meherada Jawi Cafe taasoo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo cabitaano meheradan waxa ay ku taalaa guriysama mall ee magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Gacanta furitaanka meheradan waxa ka soo qayb galay masuuliyiin saxafiyiin aqoonyahan dhalinyaro xildhibaano waxana qadaladoodi kamid ahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isla markaasina soo dhaweynaya dadka qiimaha iyo qayaha leh ay isugu yimid madashan milgaha iyo maamus kale ee aanu ku baarigano furitaanka meherada cusub ee la yiraahdo magaceeda ee Jawi Cafe ee mulkiila ka yahay walaalkeen Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xirsi Abwaan Xigmaawi oo aanu leenahay barakallahu lakum ilaahay barakeeyo ee ilaahay ha naga aqbalo acmaashi saalixayd ee aanu soomaaneyna maanta ما دام ما أنت هذه يوم العرفة وآه مالين هذا قيمة بدن استفتاح القرآن الكريم كا أيام كسور دوين يا عبد ياسين سودو ولا عبد ياسين آيات القرآن الكريم كا الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب مهردنا وحسره بركة بدن باكو قدامنو معلم بركة بدن با الباب بدن الله فراي مركا إلهي بركة ده هو أقبله عبد الكريم وانين تابق قال يا أمد دور وينو مهي مشريفة وكيرا مركا مهردي سن تشوي كافيه ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo nin dhalinyaro weeyaan oo dadaal badan muujinayay haday xagga qoraalka noqoto haday xagga noqoto waxbarida ummada iyo imiku ganacsi ku soo biiray marka waa nin badan oo u baahan in ganacsigaana inuu ku guuleysto ilaahay uga baryaynaa dadka xaafadan iyo deegaanka ku noola meel waxay noqonayaan customer-ka koowaad inay noqdaan baa muhiimad koowaad ah si ganacsigu u taaba galo ganacsiga small-ka wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo taakulo badan oo loo noqdo customer iyo macmiil loo noqdo marka sida Cabdikariin meheradii soo taaba gasho waa in dadka deegaankanay xil weyn iska saaraan oo u caamiraan oo lala shaqeeya oo de meherada kala la fadhi lahayd meheradan Cabdikariin cusub horta tiirada laga saaraa meherada markay cusub yihiin tiir ay ka baxayaan marka ganacsiguna waa in la taaba geliya waa meherad walaalkeen Maxamuud Cabdi in Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi uu ino furay inoo naga furay moolka Kuriisama mool ee ku yaala gacanta runtii aanu Cabdikariin aqoon baan u leeyahay waa nin abwaana waa nin macalina dad badan baa ku xiran meheradan hadda waa u furay ee ah Jawi Cafe cafeteria inaga waxbay nooga baahantay hadaynu nahay dadkii la walaalka ahaa Cabdikariin hadayn macallimiin nahay iyo hadaynu nahay abwaaniin iyo hadaynu nahay shacabka kale ee Cabdikariin sidiisa isugu xiran yihiin oo ah Cabdikariin balaaran meheradu waxay nooga baahantahay seenu amiri lahayn seenu xiga ibsan lahayn seenu inanka u dhiiri gelin lahayn niyadana u dhisi lahayn marka innaga waajibayna wada saaran weeye dadkana fariinta inaan gaarsiino weeye waxa intaa dheer kulli degmada laga furay waa Maxamuud Heybe gaar ahaan gacanta dadka gacantana waxaan leeyahay meheradan waa meherada kuna san doontaan waa meherada ka heli doontaan waxyaalaha u baahan tihiin madashan aynu caawa joogno waxay nagu soo casuumay walaalkeen Cabdikariin Xikmaawi oo hamiyay in uu ganacsigan furo ku dhiiraday dabadeedna tacab badan galiyay ku dhiiraday oo dadaal adag u galay runtii intii aan ka ogaa waxaan leeyahay marka koobaad Allaha u barakeeyo Allaha ka dhigo mid uu ku gaaro hamigiisii uu kalahaa mid uu ka mira dhaliyo oo mustaqbalka aynu aragno isagoo
هير عالمية هير سربك قاري إن شاء الله تعالى مقالة هرقيسة وأه عاصمة دي جمهورية الصومال إلا أنه أينو تشوغنو وقنعسي قنمانتا كهير قليو وحوسو كردية وحوينو قروحة وحوسو كردية البحنمو وحوسو كردية رنتي وحو هرمود كنقونا يا دلن يربضانو إساقا وكلاح إنا إياقونا إسكو ديان إنا قنعسي قيب كنقضان وعيك قيب قلان ودور كودة كقاتان چیل که وقتی رسانه های دیگری گلیم بون نگونه یا هیکسی بون نگونه یا تصالفی عم بون نگونه یا آقای کودایدان اینا گونه انشالله تعالا هر یه راهی نکه چوگی دون نیو ولی که این مرکو آس آس سامیو او گناهسی سامیو او مالگلین هر دقایق هر و چیپ که نوحویانی نه هر یه راه که چوگنو ولی هیرگلینو و دیرگلینو و گرب تاگنانو oo awoodeena iyo waqtigeena baa in walaalkeen wax ka siino si uu isaguna u hana qaado biri ka maalinay inagu aan ugu farxno een ganacsiga aynu goob jooga ka ahayn markii la furay oo hana qaaday oo meel sare maraya abwaanka meheradan uu furay waa meherad aad muhiim u ah goob muhiim ku taala oo xaafad ay aad ugu baahnaayd in meherado noocan loogu furo oo dhalinyaradu ay ku caawiso dadabcan waa مهرد آن مالی نیه این اریدن اد لغو بخنای مهرد نو آنو کلا لگ فرو ولی وح فروی دویل دنیرا ابوانا قرایا بعد قرار کوچری این میکنه بعد کن عصت کسب بیروی ت آنو کور بینهان هر تا اد بان روسو دوین اینا عبدالکریم وانو کن عصو دی بدیو سری دت کی گهریای شگان تیردا خوری سر لگ سر عادک تی هدي ترى ده هرلاج سعره كنعسه مصر نقدو اللي بنا إلى واحد قبرينا إن كنعس يعني ونقدم ترى ده كبحة ولما انتهى بينه كوضة صارنا وإلى هاي أبارك هي عبد الكريم عبد الكريم محمود عبد الحجماوي قراء معالن هلابور أنت بوي هاي مكان واحد وخدر صدي درج شكله إنه يهاي كنعس ده إن شخصية دي سكشي كين ما إنه عاوه هوشين أو تلاوة جناح سياسي سادات كهرباش يعنى لتعب جرينو إن لبا قلبا أم هردا فريسة تأد بنش على الهينة نودي رجليو قلدا إن سياسيين تاي سحمة دودي وتانو تطبع كحرنا مهردا عمرا ولوجا بهيني دانير تونا تشوي دجنب يو باهنت هاي أو كانوا كلا سدينا كي قريقان كاي جهري وشجعى مركان ما يو ما توحي نوجا بهيني هاي هيل كان لجرب شوك سنة لاينو نقطة لانو مهردا ساعي نو عمرنا oo jeebkeena aynu u hurno een qoliyaha qaarna waa ku ilaahay marka nu rafraanayna iyo marka xildhibaanimo la isu sharaxayo wax loo baahanyahay isna inuu jeebka gacanta galiyo jeebkad gacanta galin doonto waxa ka horeeyaan adkaaga marka hore gacanta aad galiso aad ugaad wax xirto walaalka Cabdikariin waxaan leeyahay waan ku garab taaganahay waana balan waana ku adagnahay go'aankaasi inaanu meeshaasi aanu tiradaan kula dhaafino aad iyo aad baa mahadsantihiin سو اچی بید دان سو اچی بته مهردن فریتان که دا چو کافتریا ایالی دبلی کلی آنگو ولی گفی عیه لوقده ها کلی سومالی میانی کل که آدی آد با امهات سنتین سانو سو اچی بته مهردن فریتان که دا وانویدن کم هد علینی ناسور دواد و مهردینی إن اللهم صل على محمد خير فربنا فربنا بندير رجينيا هذا البضان وين تاك البضان ماشي وما تشروا منا كعين كل كا لما أنتين وحنديك السلام يا سلام تسلم قا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاد بردي سلام يا لما أنتين ودك صور وين يا مهردة إلى وحن ويدنا إن الله يخليكم مهردي لا ينتفع صدا حافظوا عاد بيجوا بحنيد إن ما الله عنا يا مهردة عنا بحشوه تدوري حر مربع وقال هذا كسر هذا إن مركا قفل بقية بتي زكاة قاتو وهاي واحد كم بتها يحيا بها وضن كا يضل كا يو ما قال هذا بقى قيبو إنك قاعدنا يا حر مرك هذا يا كوريتان كذا وهاي أنت أصلا شغالة بقى كشغينة يا مهردا كان عصير وحلقة سوي بسنة يا جواردي ثقاسة بقى شغينة سا تدخل هاك شغينة يا ثيرة وذا بيلنا يان مركا واحد لنا هاي مهردا يملكي له هذا الله كوب بركة يو تعبوا إن بدقلي سيقرن كادوا حكشتي إلهي بانه هو أول جود إن شاء الله
anuuna waxaan leenahay waan soo dhawaynay waan soo dhawaynay aad baan salaamay salaam aleekum dhalinyarada intaan arkay meheradaha furtay intooda badal gool bay ka gaadhaan waayo dadkii hore ee meheradaha furi jiray waxay kaga duwan yihiin iyagu social media ay aad u isticmaalaan marka ay tamyaro cusub oo kasto uu Cabdikariin keeno waa hadii la xayeysiyo dhalinyaraduna la xayeysiiso isaguna maaragtay bulshada u bandhigo waa xaqiiq in meheradu noqon doonto meherad tacmiir leh oo si fiican u camiran taa marka waa dhiirigelinaynaa xaafadan ay meheradu ku taalana runtii waxa la waajib ka saaray waxa weeye inay camirto oo meheradii waana u baahnayd runtii meheradan oo kale oo ay maaragtay soo ajiibto ayay iyadana waajib ka saaran yahay meheradan aynu caawa furayno walaalkeen Cabdikariin Xikmaawi uu alkumay ama uu aasaasay ama uu inoo soo kordhiyey waa u ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay ka dhigo mid guuleysata oo barwaaqaysata laakiinse wuxuu baahan yahay walaalkeen garab istaag wuxuu baahan yahay talo Cabdikariin oo ganacsigu waxa weeyaan inaad yeelato marka ugu horeysa waxaad kaga duwan tahay ganacsiyadii kale suuqa ka jiray caawa waxaan la caweynayaa oon la farxayaa walaalkii Cabdikariin meheradan quruxda badan leh jawi way noo furay jawi waxay ka muuqataa magaceedu markaan soo galay markii hore dib maan soo gelin ma aragbo gudaheedu magacu ma dusha ka isticmaal ma haba jawi xagga waa ka maqnaayo caawa markaan gudaha soo galo waxaan waan magacyo meheradu waaba isleeyihiin meherad caynkan oo kalaa xaafaddu u baahnayd noocan oo kalaa jawi aad ku degsanayso madax kuugu degayo waxaan ku ballan qaadanaa kan yar ahaaneed aan dhalinyaradana baaq ugu diraya inay Cabdikariin ogaado in Cabdikariin ogaato in meherada jawi ogaadaan in meheradani tahay meherad aad u qurux badan oo madaxa ku degsan karaan wax walba insha Allah Abdullahi Kariim keelayaan waxay inaga mudan tahay waxa weeyaan inaynu ducayno in Ilaahay u barakeeyo wiilka dhalinyarada ah ee abwaanka ah qoraaga ah ku daray liskiisii talentkiisii faraha badnaa inuu meherado furo dhalinyarada kolle anigu koofigan aad ula hayaayo Hargeysa koofi wali kama arag raali geliyo marka waxaan rajaynayaa inuu noqon doonto xaruntan xarunteenu soo koofitoonu lahaa anigii xilibaano badani Rabila Axmed Iriye telefishinka CBA magaalada Hargeysa. واو اسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها